كلانتو ونكسن داو ديال كسو دوادا ورك تي في غوداك قربدا داون دونتان محكمدا ودوميها غولها شعبكا ايا كلان لقاتاي هودن حسن او كاترسن غولها وكيلدا غوبلكا مينيسوتا دالكا مريكانكا حياه مارينتا مسيوين كقرنكا ايا شروق فرمي مغالدا مقدشو مدحوين حسن شيخ محمود ايا كلان لقاتاي حبنيه كاترسنا ميدو مشرحين تو اسغا قيبكا رئيس الوزراء حمزه عبد البر ايا كلان لقاتاي خلديبان هودن حسن oo ka tirsan golaha wakiilada gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka gudiga adeega bulshada arrimaha bini'aadnimada aqalka sare ayaa su'aalo weydiiyay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha maxamed barre maxamuud gudoomiyaha gobolka Banaadir Yusuf Xuseen Jimcaale Madaal ayaa kulan wuxuu la qaatay xil dhibaan hodan xasan oo ka tirsan golaha wakiilada gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka taliska ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in 80 ka tirsan al-shabaab ay ku dileen dagaal ka dhacay deegaanka tirsan gobolka Mudug gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaal ayaa ka qayb galay munaasabada aas-aaskii waaxda gurmadka degdegga gobolka Banaadir gudaha halkaad ka daawanaysan TV-ga wadaag wanaagsan.